sida la ila dagaalamay reer aan baan ka dhayn reer aan wax isugu xiliyoon baa dhimasho ugu diyaar garoobay ya awaastaro horta waan iska naanays weeye yaa laga goostay marka hadee ma waxa laga goostay hawiye iyo raxan weyn iyo dir konfureed oo ninkii inoogu yimid dabin ciidan aan ahaa dadka in sidii fiican isuu dadka inuu saamaxni weeye hadda wax naga wadaxayn meel walba dadka birsi iyo dhul bahanta waddanka inay la leeyihiin la joogaano wax walba waynu wada leenahay ogaadeen kilka shanaad bayn kuwada dagaalamaynayo kilka shan wax walba wada leenahay maadaama aysan amta go-aankayga uu ahaa qorsheeda horena ahaa waxa ubahay inaanay goosanin gruubkii marka halkaa ahaynu marka xamar iyo halka iyo waxaas dalig saddex wasaarada way hadda wasiirka halkan ka habriga xilka waxna laga wariyay anigu wasiira wasaaradda gaadiidka cirka dhulka badda laakiin dadkayga iyo dalkayagii guushii aan la rabnay waa haya waan diiday anigu madaxashin noqon kuur musabbixo adiga ayaan soo jeedinaya jabadii u s c iyo s b m xidiidka madaxda ka ahaa in marti ka madaxda oo daqara si rasmi uga galay koonfur oo dhan ee ninka la shaqeeyay wuxuu ahaa heshiiskii anagoo galay iyo iyo saleeman gaal baa shaqeeyay ansi maxamed xashansi cabdiraxmaan u sheegay intaasoo cod sooma haysatay soo mankayn ha dee anugu raggiga ku noqon gurbikiiba de ayaan la talahay adugu wax iska celi dahdaba u kaa inay dee fikraddu fikrad annaga aan naga iman ay tahayna waanu garayna adugu waxaan isku raacnay war goosasho wax leeya ma jiraan wuxuu ku magacaabay halihii qaxoontiga dadkiina ay u qaxeen dulcad iyo haggaha labadaa nin hadda u madaxda ah somaliland ka mid bay ahay musabixi ka mid baa guddida saleban galna isagaba guddida madax u ahaa waa la joogay halkana jirif baa haysay cabdullahi darawal ciidankii galbeedka u dhaqaaqay ee boorima qabanaya buu watay hal ku soo baxay musabix baa shirkaa wey si fiican u dhisay shirkaa waabaaliga qoladii habar jeclooho shan wasiir busi taliskii ciidankana adigu carab ducaale ayuu taliyana ka dhigay dhulkiiga maxaaoriya xasanow anaga habar yuunis cabdiraxmaan bay la soo baxday habar yuunis murashax bay leedahay cabdiraxmaan bay la soo baxday anugu markaa murashax meehi shaksiyan anugu meehi adugu miyaa tahay ciidangale xasan buubaab wata ma ciidangale buubaab wata bu murashaxa dee bis way waayan keen waan ku noqon anagu murashax mayna dhan ana meehi xasanna idinku cidkaan maxamed xashi baa lasoo dhigay waan diiday anugu madaxa xashi noqon kuur musabixo adiga ayaan soo jeedinaya maya dee cabdirasaaq anagu maxaan qodayaashaydi jooga miyaan haddaan inaga boodayaashay jooga ayaad nalahayd sasoo sharaxa mayuu ka tanaasulay dhega weynaa dhega inuu ka tanaasulay dabadna waxaa loo codeeyey maxamed xashaa loo codeeyey maxamed xashe codki anugu maan siinay laakiinse isagaba majority ka noqday waayahay saasaan ku qalin maxamed xashaa gurbaanino ah maxamed xashi wuu tartamay cabdiraxmaan uula tartamay waana sigay anaguna codkii isagaan siiyey ansi maxamed xashansi cabdiraxmaan u sheegay intaasoo cod sooma haysatay soo mankayn ha dee anugu raggiga ku noqon gurbikiiba de ayaan la talahay adugu wax iska celi dahdaba u kaa soo cid la iska fadhiya soo afartankii dhowr lixda kalela soo maadin ha dee wax kalela soo baxa leeda waa sax buuyi xalaal cali sidaas hadagu soo baxday sidaasuu cabdiraxmaan kusoo baxay siilaanyo mada ee ninka la shaqeeyo saleeban gal siilaanyo mar hadday habar jeclo dee ay cabdiraxmaan raacday waxna waxay raaceen maxamed xaashi bay raacay intii dhowr iyo tobankii kalena maxamed xaashi bay raacay dhowr iyo lixdana waxay raaceen maxaan kuleda markaa siilaanyo dee janis ma mulahayn baba marnaba ma lahayn ee ninka la shaqeeyay wuxuu ahaa heshiiskii anagoo galay iyo saleeban gal baa shaqeeyey cabdiraxmaan dabadnaysna markaa qaraar buu qaatay waxbuu dhisay dowlad buu dhisay dowladdii uu dhisay abaal badan buu u celiyey qoladii habar jeclooho shan wasiir busi taliskii ciidankana adugu carab ducaale ayuu taliyana ka dhigay ninka la wadaahdo musabixina oo guddoomiyihii shirweynaha ahaa si fiican u abaabilay shirkaa hal ku soo baxay musabix baa shirkaa wey si fiican u dhisay shirkaa waabaabiliga oo wuu ku guuleystay wuxuu ku magacaabay halihii qaxoontiga dadkiina ay u qaxeen dulcad iyo haggaha maadaama aysan ay gudaha wada gashayba de hadda inay gelayso dadkii cidla lagama tegi karee cid mas-uulihi inay waddankii hayso oo de etoobiya la macaamisho oo qaxoontiga la macaamisho hay-adaha waxbixin la macaamisho aduu halkaasa isna uu madaxoo ka dhigay aniga ra-iisul mukhaabaraat
ايو يكون مغاحبي ادو اسمو سبي وحانو قوان صدي ان مدير او كوبان دالك انو كوخبت دو كوخبان وسكرتكو شيكو يجي شيكي مركي حلك اللو سووري شيئي سيناي كسووري شيئي سلسون نغضي ايو حلنكي سينايا ها ميل داد بدني شوغان ورقي ما نضح الله هاي لما يودي شوغان بو سؤال حلك اللو رجيان لغو شاكي استوحي لعبد الرحمنو يا سلام انا عدي سي لحسن مضادنا انا بضحكاها ليركي هرقيسة إذا ماذا ينوع موضة تبقى الأدوان المشهد حق جارسان أركي عبد الله كدوه أنا الجارسان جارسية أنا أقول لحسن هذا الله يركي هرقيسة ممكن ما يبي ما لح بلاد بنقوق بيني ما كتكية ساسان يدبوري أرن كنا مشوا هدينا كتشوا وبيت لفتنا هدينا وانشوا جوبتا كنا وانشوا عبد الحميد أبا المركز دي ودك بده اللو قل لها أبا بالكاس واحد قلي يتوبي يحب أول ما نبعن قرشة للسمية حريه قلنا تقال التكية هدي شدار تاي هدي راشين تاي هدي فتوت تاي وحنا نجا سكو حسينا أذو أبابل نبع أو رسمة وعذو رأيك أقو أنت هي إن ودن كيني أنا دين قابلنو لين عيكم فرتنا مرخديانا الدجال دي هيك الصعدان ومالف عن أي مريا ودي يقول مدخين سو بيح يقول مدخين يمشي الهروي مدخين هدي هدي يقول مدخين مال هنا ده واحد مشغولي لا بدي شبه دو دين وصعب بيري شبه دي يو إس سي هي إس بي إم هيتيت كمال حركها إنه مرتك مال حضارة الدجال الرسمة أقول قال يكون فرورن لا يكون فرت الشتاء لا قبل ذي اللحاء وحق أنا أن نروح عن خبر غير ما ينشرين ويحب الكروت شنو هران وبهدلنا وقعد خلنا نروح حد أنا عقد مرينا وأجنهي هل كاس عبد بنا قوان كاس عبد الرحمن قاطي قوان لوجو يستمر نقضي قرشه بربرين لقى بربرين لقبته لأن الله بدنا على الله كرتشبه بريء قلبه لا إله الله يعد الجارو حق أنا إلى يوم إلى ذاك إلى حدود الجارو أنا مرخص البقار بعض من وحبنا نحوجات بنوها sidaas ba maxaa ku raad dagaalkii markaa uu galay markan soo koobay waa lagu guuleystay aan gudi dagaal galina wala sameey wala dhisay oo saraakiishi hore u jananno iyo nooc walba leh iyo saraakiil bale aan kamid ahaayeen ismaaciil axmed ibraahim ismaaciil maxaa ku raaday ali xuseen shaanu maxaa ku raad ba saraakiilii gudi ay kamid yihiin ayaa la sameeyay hawsha dagaal galinta qorshaha guud leh iyo ragii dagaalka dhaqaajinayay hoggaaminayay laba salo kala qaadaha marka ragga dagaalka hoggaaminayay berbera oo laf dhabartahay dhego weyn ayaa waxaan ku raadiyay ahaa Cabdullaahi Darawalna jid goynta marka berbera la galo ayuu ahaa ciidamada waxna bari bay jireen oo Axmed Bare iyo dhinaca bariga jiray dhinaca galbeedkana dee ciidamada jiro ilaa iyo xuduudda maxaan ku raadiyay maxaan ku raadiyay Djibouti oo ay cado wala joogay halkan jirif baahisay Cabdullaahi Darawal ciidankii galbeedka u dhaqaaqay ee Buurima qabanayay buu watay markaas saasa rag hawl galaaye oo ciidamada wata iyo rag guud oo taliska guud ah ayaa saasa loo kala ahaa markaa saasa loogu guuleystay berber waa la qabtay dagaalkii markii berber la qabtay laga soo noqdayna galbeedka loo dhaqaaqo ciidankii galbeedka ayaa hor dhaqaaqay ilaa Buurima iyo loo cado inta baa la soo gaaray xaggii bariga lama gaarin meeshii la rabay in la gaaro ciidankii ugu xoog badan ee aagga joogayna wuxuu ahaa ciidan hawiyo isku hursaday oo xidhiidh aanu lahayn oo burco dagaalka ma dhicin ciidankii bariga aaggaas uu tog dheer iyo bariga iyo burco dagaalka ma dhicin dagaal looma gelin ciidankaas waa la galay uun wuxuu baahanaa wana lagu wareejiyey marka dagaalkaas sidaas guushaas ku dhamaaday waxaan isla gartay in aan dagaalkaas aanu sii fidin oo sii soconine dib heshiisiin dib loo galo yabna shirarkii berber iyo burcay waxaa bilowday howlahaas maxaan ku raay markaa la galay qosashadii oo arrin uun markaa uun aan hore loo filaynin ahaydba isukaa dultaagi dib heshiinta markii la galay go'aanka SNM uu noqday in labada sanadood SNM ay xaq u leedahay ay joogto wadankana ay nabad ka sameeyso dib heshiisiin ka sameeyso doorashadii dambe diyaar garayso ayaa maxaa ku raaday la go'aansaday iyadoo hawlahaas ay socdaan ayaa waxaan baa bilowday dadkii xamar ee nagaga yimi ayaa soo qaxay oo yimi dabeedna waxaan markaa aan isleeyahay dad malaa badan oo day islahaa baqaayo islahaa SNM baa malaa wax ayaa qabaailkii baa la dhex galayba qabaailkii baa la dhex galay si saameynta SNM
كويرين اسن من قبيلك كان حبضان قبائلك كان حبضان واحد دخل يقول له احطوري قوصش قوصش المطهر هذه قوصش المطهر هذه قوصش مرد المسؤولين هي اي كحد لا ينبارك دخل حمرك تجي قوصش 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 ضدك كسو نقضي قهنتيه قول لي بنياش رسم انا قول لي بن ما انا هسه نضل نتكلم احنا نسكي علينا عيد عنده ما نغب نور اتقامي ضدك الشعب كاي ديرد ولا عيسى مدفع ولا دعاي قهنتي كسو بك اصلا ما قبستي يكونوا بس هري ولكن كتجي ولا قوصش ده بدنا مظهرات قوصش ناس الله يوم عبد الرحمن قد بم لو صار مركا وحنا لو بلنسين هي شير اي كتشي او برو اه اي لو بلنسين هي عبد الرحمن قد بم لو صار ساق وتسراكيل إيه أقوي هم ديها لابد أن هذا وما ذا حد الصومال اللي أنت كمد بها مصبح كمد بها جودة ده سلام عن قلنا سلام جودة ما ذحوها دورة توم بان وحين وربلوات من قصصه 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 اللي ليه هاي بعرف كصوت عليها صوت علينا مال ما كمد مركها هل كان تناقص ولا فين aya waxa mudaharaadayaashii waxay go'aan sadeen in bari madaxtooyada la isku shubo oo Cabdiraxmaan tuu lagu qasbay in goosasho oo galaado goosashada wayay saaxo subaxdi baan soo kala Cabdiraxmaan baan u imid sidaas ay jirtay baan ku yiri sadan loo imaraya anagu hadalkii hayna aniga iyo saddexna baan aniga isaga LW jiray isaga aad isugu dhawaayeen oo markaan ku magacownaa xisaabaha guud ku magacownaa xafiis ku jirna hawshi arinka sheekeyna anagu ugu waramaayo ayaa la soo galay mudaharaadka soo soo galay والله الكمنان ما بحمد سوكر وان سودا دقني دبنا هلكي والله يا حلي مرخ يا كحلي دتك ددوينه قوسه شدي كحلي عبد الرحمن خدود دي مرخ هلكا كجيدي شبك بين وصلنا كان كور هذا برعو مد وحي قوان ستر انا وحب كما قبل على الله انا وستر ان بحنا التاريخ انا ملي غنا طلب ان بحنا وحوي قوسه شو يا هدا adduunka cid naga aqbalaysaa ma jirto dal burbur aynu soo galnay waxba aanay hoos oolin wax aynu adduun weylaha ilaahay naga sii wax hoos yeelay ma jiro lacag ma taalo raashin ma yeelo xum ma yeelin xaaladda caankaas markaynu goosashan dhahno cid inala macaamilaysa ma jirto dadku way socon doonaan walis qaran doon xaram ma dhici doona waxay qaadan doontaa hadday dhici karba waxa waqti aan la filaynin iyo waqti على واحد شو ما بيمين كروتها أنا قلت له سوي شيء دنيا لو حسوي شيء دنيا قصصه كل مينه أقول سكوي كل مينه عدل قلت له إنسان ما كرتي إن نكو كل بتبادي مينه نظام كفدرال خليل هذا نظام الدون كشيء كرا أو قصصه وحبا عن دامين الدون كل قاقون سيب كرا فدرال بكرا كو فدرال بكرا وركائن قاضن أو برسول بحر السيستم كا إمارات كو إليهين وحي ربك كان دحيا وحي ربك كان دحيا واخ بدن بكلي لي وركا ان كو دوه كن كاسال ان قبل يا الله سكريا نو وين برو وي وين برو سو ولك تقو بيسي بدو بمر كن صاري نما كان كو شان كم بدناي وروح ان بلان تشنو تدين حرب وون ايغني ما ها ما بديدني اها ما ها هلكن كيني اها ما حينو رغ ودا غلي ما حينو صدح هذا شوف هذول بينو نهي شفت دين ياسين مكلية أي إلهي حدود كينيا داتن سد عقب ياسين ما هيد أدى كونفر وش الشيء باهري لأن عن أي صوفة إلهي كيني قبل هذا ده قبل ذي وقوي نقول ذي وقوي النهاي ما ياسين بينك قوسنا هي حين خد قوسنا وقوله ورين شيء سلا صور قال لي أنت أمريكا اللي تشوفه ودنا خير من قبلنا عم برا لا أنسى من ياسين مكمل حتى ينوي مكمل حتى النهاي لبس اللي جوده ندبنا ندور شقق حين خد قوسنا واحد بينك كمل حتى ini de fikrad fikrad anaga anaga iman ay tahayna waanu garayna adu wax isku raacnay war goosasho wax leeyahay ma jiraan sidii baan Cabdiraxmaan ku celinay goosasho no anu wasan hadanay ma jirto goosasho ila kala talaabo isku dhiman go'an kan wuxuu sanay burcu la aaday burcu waa ka hadana de ay ka dhacday maxaan ku nahay aqsa meel walba laga soo isku soo urursaday teknikada iyo ciidamada lagu wareejiyay leey hadaan ku dhoqan iyadoo qodobkii goosashada ajandaha ku jiro lagu daro aan laba gaarinba ayaa isku urursay hadaan goosasho lagu dhawaaqin muguroodi ku diminayna dabadeedna halkaas ay dabaan saasa dhawaaqa saasa uu dabni ku yimid ilaahu anad aqliga wayn anigu markaa
مدة إلى لقى جاري لو صار مرة إلى أنت لقى جاري هالك الورن شري هم كل شروين جدا بقى إسنا وقت وخير دماني محمد كل هاب ونها مركي هرب تريس مخابرات بنا تبدي شو نقطي مركن تبغى وزير بنا سدح وزير هذا ويا وزير هالك نكابرجا حلك وحنا لقوري أنا وزيره وزارة الجديد كأرك نورك برضه وزارة البوسطة إسكارسينتا اللي هي أدوى ملح بنان هي أدى هولها مراكبتا هي أدى حق قرانتا انت هس ومركا إسكوا أهل وزارة المضحكا هل كاسا محان كورا هدى بنا أو شركي بورمي أسان أم حلكي اللي قلو ريغي إنا عقال كلو ريغي هل كاسا نقل مركا مكا غهرني دبنا لبو حبان قلان نقرني SNM أو عبد الرحمن طور مدحو يهي بدوميك يهي سومال لاند أو إن عقال مدحك يهي يعني مركو رلا بضبع عبد الرحمن بيسكو هي مركان دوال خلاص صاري وين عقال دمو هين SNM هين مركان قدومي نمدي SNM تين عبد الرحمن باكو هاري مدحوين نمدي سومال لاند نمدينا وحلو وريغي نكلي ولا هدوان هل كان الله قبل أنا أنا مركا تبانو دوانا هورو قلي جروب عبد الرحمن طول اس ان ام تي ما دام اس ان ام تا قوان كي قوان روحا قرشي دو حورينا وحدو باها ناني قوصانين جروب كي مركا هلقا هيا نونا مركا دي حمر يمي هلقا يمي وحاس ذلك مركا على اي حال هلقا وحن كسو قبل كبينيا هولي هي اس ان ام اي ادقا لمي سي وحي عن سومالوين كان هيني كلبه ولا قالي تي سومالوين قوصش ايا كدن بيسي عدي ده مركا أنت كوكان عصني ندي واقار اتي هو كوكان عصني مع كل هذا ادي عن كم من هاي بابا لكن ده خيجي يضل خيجي جوشي أن لرمني وهايا جوشي وهايا مال عند اللي بات كتاعنا دوك دوري دوا وين عارم كبير بدي بات كتاعنا تي بير بدي ليش ده نوال هذا هاي لكن لما واحد أنا نقول ده قال ما لما ده واحد مدوان هلاي برهران هلاي تي كلام بقولي لهم أنا ده قال ما هل كان مالنا كلو فين ولا يراه أو إنجنيرة سركالة إنان بحو أون دمشق دورتو أون قريقاتو قريقاتو أون دمشق يرفات كان كشي كان يدير قروبو واحد وحخص بي كو واحد وحدث كي يقلو قيستي طبعا كنت قال لمرك سيد الله يلد دقال لمر هيرهان بان يقدر هيرهان وحسيقو عليهم بحو دمشق يدير قروبو طلب عدو حيحي taas markii soo go'do Soomaali nimaxday inuu ku raadino oo markaa oo saddexda jabadood aanu heenay heshiiska wada galeenay de SNM heshiiska kaliisay aanu aan galeen markaa taa hore way dhacday waana lagu guuleystay waxna waan iska celinay waan ku guuleysanay sharaf iyo karaamada waan ka soo hoynay waxa dhiman wixii aan ka aaminsanaa arrimaha Soomaaliya ayaa dhiman oo ah aan aaminsan ay tahay xarig Soomaali u dhaxaya weligii inaan la goynin hal xarig oo la soo raaco maalinta ay baraka mala gaadho la soo raaco inaanu yeelan oo ah federaalka briga abdulkale kasan uu aaminsanay federaal to state federaal ah laba dal oo federaal ah oo wax yari ka dhaxayaan oo lagama maarmaan ahi oo waxa uu yahay waxa maalinta xumaato la isugu gurmanayo wax badan kale ay kula dhaxayaan aniga in Soomaaliya la kala tago أنا جدا يجو بشرتو حديث سوماليا أنت هنا سومالي لأن أي دولة نقطة سو أنت كرنا لما تدير ما نقول كتير أنت هاي محن كمان مرة مايو ولا لا هي ما تدري هي ما كرنس لما تدير أنت هاي نملي يجي مشتدين ويسو كارسة هنا إنه ما أنت لقى بلعبه نقولنا تد وح سول أفريقيا وح كنا هاي ما لقدو كده عن مالي رواندا وح كده عن مالي كده عن مالي تاني إنك بخوي خرج بتلي oo is saamaxay oo xilaabay waan hadda wax dambe in hadda noqon sidan wax ku baabana ku dhimeena marka halkaana maalin walba meel ba ayaa ka furumaysa maanta la socda ka furantay birmeelka waxa lagama bixi kare war Soomaali inta kalena ha ku qanacdo Soomaalidii inay Somaliland state gaar ah noqoto oo Soomaaliland ha ku qanacano ha aaminaan Soomaalilandna ha ku qanacdo inay inta hadeeg laba dal oo siimaynahay labadii dal ee suumi oo laba maxaa ku raaday state of federal ah halqaad ayaan runtii aan aaminsanahay anigu maxaan ku raayo waxa aaminsantahay way su'aal bay ku xadhayaan ku weydiinaya
dadku wax isweydiyaan magacan calan cas iyo tiimka bal inta dadka oo inta dadka fahansi waxaan calan soo iska naaris weeyay ya calan astalo horta waan iska naaris weeyay markii SNL bilaabsay ninkii wadaadada ayaa ka madaxaha wadaadada loo bixiyay iyaguna calan cas bay bixiyaan calan cas wuxuu iyaga kasoo harsan kul bicid baa madax ka ahayn anugu markaa aan tegay inankoo sabra madax ka ahaa ina mira yacsuumay calan cas baan noqonin buu anugu waxaan ka mid ah gruub calan casaho la yihahdo calan cas arinkaasi arinkaaso wixii buu wada tiri saraakiishii iyo wixii wixii wariya maalmanin baa calan casaha mar aniga ahaa mar ina mira ahaa mar ina koosaar baa ahaa hadda siciid suluba ah maalm waa iska naareys oo uun waa raggaa gruubadaas u weeye uun snmta uhuno rag badan oo aqoonyahano ahaa iyo abwaano ahaa dee gaariye iyo maaguhaaday hadraawi iyo mala rag badan aggaasi way jireen markaa ragga yara furfuran qoladaa yaro adadkay berigaasi adaday goob ku badbaadnibe na wadaadaa la odhan jiray waxay kasoo horeen calan cas baa la odhan jiray calan casta marba kolba waji yeelato marna gruuba lal calan cas marna gruuba marka waxaa isbedbedelayay ayuu ahaa ee kolba ahayd qoro kaloo markaa magac kale ayna la odhan jiray shiish baa la bixiyay mar iyo khaaq iyo markaa waa iska magaco iska naanaysa waa ragga sida kolba isugu xidhan yihiin kolba gubisa isugu xidhan bay noqota maahayn wax mabaadi gaara leh oo aaminsan maahayn ugu dambeyn cabdirasaaqow wax badan baad usoo joogtay dagaalooy dhibaatooyin maxaad dhaxalahee dadka ugu tegaysaa maanta to su-aal weyn weeye waxaan dhaxalin uga tegayna waxa weeye wixii aan ku guulaysanay ee ay maanta haystaan maanta dalkooda intay gaar u lahaayeen way haystaan waa dhaxal weeye ummadda waddankaala leexna nabadgelyo iyo cadaalad ha kula dhaqmaan iyagu majority mar walbaiga madaxweynaha kusoo baxa ummaddaas saaqa marka la yidhaahdo ummaddii ilaahay kale waddanka lala dalka la lahaydna way dee la joogaan oo waxbay la leeyihiin cadaaladda ha ilaaliyaan innaga waxaynu ka dagaalanay cadaalad daray ahayd soomaaliya waxaa burburiyeyna cadaalad daray weeye iyagu intii gaarka u ahayd way haystaane cadaalad ha ilaaliyaan waxaa kalean ku dardaarmayaan halka raba inaan ka sheego waxaan hore u sheegay maaha lakiin wax meesha qabta weeye goosasho soo maaha innagu mathalan markaan isaaq nahay goosashada innagaa laynagu iyagaa u sababa la yidhaahdaa soo maaha innaga soomaaliya waa inala dagaalantay soomaaliya inala dagaalamaysay soo maaha dowladdii soomaaliyed bay inala dagaalamaysay dowladdii soomaaliyeed awooddoodii oo dhan inasaar inala dagaalamaysay saddex jabhadoodna way inala dagaalamayeen saddex jabhadoodna way inala dagaalamayeen jabhad ogaadeen baa lahaa jabhadna gadabirsi baa lahaa jabhadna dhulbahantaa lahaa waddanka markii aynu galay aynu qabsanay shirarka haddaynu ka sheekeyno ayaa la galay isasaamaxad iyo iscafin ayaynu fidanay inana wixii aynu geysay inaga tabanayay waa laynaga cafin inana wixii laynoo geystay waynu cafin intaa waynu ka cafinay gadabirsi iyo dhulbahanta waddanka inala leeyihi nala joogaano wax walba waynu wada leenahay ogaadeen kiilka shanaad baynu kuwada dagaalamaynayo kiilka shan wax walba waan wada leenahay dib heshiintaas qayb baan kahaday waan ogolahay taa halkan intaan ka tegay anaan weligii ardsaba aan arkin intaan jabhadda ahaa dir dhaba maan dhaafin ardsaba maan arkin jabhaddii onlf ayaa i casuuntay inagoo arrimahan ka shaqeyno waan tago jigjigan tay halkaasaan ardsaba ku arkay weligii hore uma arkin waan kasoo qayb qaatay in kiilka shanaad innaga iyo maxaan ku dhahdayay onlf waxba ina dhex maray wax badan baa jiray in wixii layska cafiyo layska cafi shirar baa la galay dabaday oo xiriirka beriga aan sameeyey hargeysa burcab odayaal baa ka yimi jigjigaa shirar lagu galay godi baa shirar lagu galay oo halkaa aan ku sameyno in wixii hore layska cafiyo dab lays caficiidis haystaa dambe laha jabadii ogaadeen hadda cid soo hada qaadaysa malehe kilkii shanaad waynu ka wada shaqeysanaa inaga somaliland sidaas oo kale yaa laga goostay marka hadee ma waxaa laga goostay hawiye iyo raxan weyn
يدير كونفرنت ونك ينوغي ما دابا نعيد ما وها دات كاين سيدي فعلا شو دات كاين سامحني وي هذا وحنا غو دحين بالو با راه قوس شدوا يلا قوس منك سمد لك قوس وايو ما هو يرحم وين يبا يدير كونفرنس امتن الله هانجري مركا هلكاس كلي انت لوين وخ لي سغا نوقدو اي هلكاس انا باحنت هاي وحلان كتلينا واكمد ان كر لو كعو انا وحنا سلا هنا غار دونتين كلي موي انا وشن تي سوماليات باين مقدد بس دبلو هلي دون المقدد وحنا نغي نغو دحاي ميل ولبا ان كر دحو وا سوره غلو بنان عيد لا بين اسكه لا برشنتين بنان عيد لا اسكه لا سوره غلو تاوديا هلكا وحنا كو جوجينا او نوو دمادي برامجي واي جو قيبتي اين كو قبرينا عبد الرزاق احمد علي عبد الرزاق كمبيره وانا غي عبد العزيز شيل انت برامج كامل دامت كل بدونه في امان الله